عبدالرحمن محمد عبد الله عرر قدومي حسب معارض كاي ودني وحو ما تبوغشا كتغي سوغي يدك لدواني مقالة هرقيسا أصغو جيدة سعودة الكسونو هاسدو كور قلي لا حالة سحر برالي وعيق نولغيد يددوينها كلدواني كوغن عصد سوغي يد مقالة هرقيسا قدومي هايا انتو كوغد جري سعودة الكسونو كمر اي سوغي يد مقالة هرقيسا وحي شاكوين كلدوان اي حقو ريس ودحمر اي قار كمي دا قن عصد كوغن عصد سوغي يد اسي أصغو كحقو ريسان اي حالة دودا نولغيد اي وعيقو دا قن عصي اس حقو ريس يدك kala duwan gudoomiye ciir la yeelanayay dadyo kala duwan ku ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa qaar koodna waxay ahaayeen sida tan waa bariiska helatan sokortona sokortona waxa weeyaan meesha bariiska waa 22 bariiskuna waa 30 weeyaan bariisku waa 30 sokortona waa 22 waa gool farxadeed weeye taasna waxay cadeynaysaa in aad nugeelka umadeena iyo shacabigeena ugu nugushihiin in aad soo dhex gashaan oo la dareen noqotaan umada wajaha wareesan tahay sixirbar baabiyay marba go'aan baa la soo saaraya wax laalo wax iska bedelaya ma jirto imakana waa ka sii dar imakana wax la sii kordhiyay cashuurtiiba ayaa la sii kordhiyay oo ganacsatadu mid aan ashaarti aanay waxay haytay aanay wax ku darin malaha waayo waxa weeyaan kambeli waliba wixii sabab u qiimeysanaya intii cashuurta lagu kordhisiyay inbuu maxay tahay tanki inta fooshay uu doonayaa inuu laba shay ama saddex shay saaro gibiisaba xisbiyada kan waxaan ugu baaqaynaa in ummada la dareen noqdaan oo wax weeye ummada way dhimatay oo wax weeyaan maamul ba sixibar taga qofka bilaalka markuu ku soo galo wax ka haybsaad waxu sheegto aad maanta waxu sheegto waxu koornay oo shalay soodiga waxaan giibinay maanta waxa isbedelay maamul ba wax weeye waa sixibar weeye shayga maanta aad ku noqotaa miyaad adigu imka shalay toole waxa laga soo siiyay shay ba shay tola bayacay ay haytay caana koosadii kamihiin waxa siin jiray 59 doolar baa siin jiray 100 doolar bixi baa lagu waxaan ku wariyay bal ku cilmaan ku riim saad qiimaha ku tii wixii waa 100 wiil kartoonki oo waxaan ku wariyay 59 doolar bay haydeen maxaa shay kaliya 5 doolar kaliya ugu birta markaa waxa weeye ganacsatada waxay noqdeen qaar aan umadii u noqon bay u naxay bay noqdeen oo umadii waxa weeye halkaas iyagu haya waxaana waxa uu ka wax weeye in go'aan waxa laga soo saaro ummada de wax weeye leysu celiyo xisbiyada mucaaradka weyn ayidana ay ummadan hadii beed kale leeyahay ay soo saaraan go'aan degdeg ah oo waxaan hadii beed kale leeyahay madaxdu wax weeye ay aad u daraasadeeyso oo meesha caqabadan ay naga timi wax weeye geestooda sarifayaasha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo gudoomiye ku booqday xarumahooda ayaa iyaguna uga warbixiyay gudoomiyaha xaaladda sixirbarer ee dalka iyo marba marka ka dambeysa waxyaabaha kala duwan ee ku soo kordhaya sarifka markaa imi waxaan u yimid mid ka mid ah sarifayaasha magaalada Hargeysa sarif ma tan fumaraya sarifku markaa imi kaadu doorka gudoomiye dhigtay boqolka doora waxaan kugu sarifayaa milyan iyo 4 kuna waa kuwa tanaba misa maliyan somalia shilling oo million ay yado cheef kale soo de kaba yarna oo maliyan ina waatan kala kulba ta ku fudo gaaban tan ba barakeysan ma taas xaraad de miskeen ka ha ha hayga dhiman hadda baa ku gudbi wa afartan ki waa kuwan markaa waxay dalku u baahan yahay doonina inaad deeq madaxda wixina soo gaaraan oo kula talinaa inay ka hadlaan isagoo lixdan maraya ayaa milyan laatan lagu shubay masa bankuna soo diraya lambar uu koonaya sixirka 25 uu maraya in gaanti dambana waa 3 Abdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.